ويا ده اللي يعني ورسمات ترى ومحاد هيسا مدحني ما دوني سايي وين نور نقطه ود كان نقط هدان تاو سومالي دي كلا بده او تجي دي تنا بده ان اي هاف مور محمد كوري رايتس هير ذان ذات اف سومالي لاند از تو ليف هدي سومالي لاند سين نولانيس وي سي هيلايس ترايب ويل هاف تو داي قبيل واحد طول لماذا ما هذا طول لماذا هيك انا رجل لبنان وانا كنت داتا قبل ده دقيس ريجي بلبان هاي بكبر كم أورن ده أنا نسي مرونا أنا ريجي بلبان هاي بانكوت يا أنا نريدها ريجي بلو ولا يقان نضد بدن بعدك I'm a citizen of Gebele district and I have particular obligations and love for those people هدي قبيل كن أولانا يانا if the tribe has to live Somaliland has to die ما حاكو ديقا قولا دلن يريه جامعة نوان سمطر into near the nearest guy very bright guy you and go ask quran qabayo what way one word maha ku deeqa wa an ku yiri I mean I have to really think quickly on my feet wa an ku yiri maxaad haysan so anigu mid baan balan ku qaadi hadan siyaasada Somaliland galo if I do and mid balan bayga tahay inti nalkan fadhida iyo wixii aad gaarsiin kartaan so the word goes forth I will challenge candidates ka kale in public in debates la noo qabto debate ka tuna ay noqdaan live on tv audience ka jaamacadii hargeysa oo kalaan burco oo kalaan laascaano whatever the places la fadhiisto oo hargeysoon lagu qabana meelo kale lagu qabto ya tv gi private ka aha htv horn cable iyo maxaan ku raayay and the other stations universal and others ajiran star tv others iyo national tv iyo radio live oo iga googo iyo xasi ma jirto waxa ka soo dhaca degta ku dhacan deegan oo demareekan lama sameeyo de lama edit garay inta meel lagu xidho lama ila googoyo hagaaji ma life sad garmis anigu balan baan ku qaadi inaan challenge public ku sameeyo ceebna ma haddii xumaanna ma waxa weeye waddankii baynu u tartamaynaa inaan hoggaamina soo maaha waa xalaal tartanku soo maaha wardee saddex dhibeed noo qabta mid dhaqaalaha ku saabsan mid siyaasadda dibadda ku saabsan for example mid education iyo caafimaadka ku saabsan arrimaha waaweyn ee caynkaas mid ku saabsan qaranka Somaliland sida loo sii adkaynayo wada jirkiisa debate noo sameey laba saddex journalistna oo waaweyn oo dad wax garadana loo dhiib su'aalaha si diyaarsadaan waa live kulka de amba kuf amba dhuumo aday ku jirtaa sadi garmis amba yar rehebel ayde aday ku jirtaa waa de garmis taasi waa ko jaamacadaha and tv yada iyo radio the networks aan ka saa in la sameeyo lagu heshiyo la sameeyo meel kale oo maxaan ku raahay aan laga dooda aan laga eegin anigu aan aaminsanahay inay noqon karto saldhig wanaagsan waa masajidada wey waa de garmis masajidadu maaha on meel aakhiro loo sii shaqeysto that's important masajidadu weya waxa weeyaan also meel adduunyadan lagaga hadlo sida loo dhisayo ya lagaga hadlo masaajidada ilbaxina labadaba hawladba waa la wadaa aakhiriya adduun labadaba waa la wadaa marka masaajidaduna meelaha caynkaas ayay noqon karaan masaajidada aanu aqaano waxay leeyihiin meelo lagu kulmo ayay leeyihiin soo garmist oo shirar lagu sameyn karo so the mosques can play that very important role civic life inta yaray nagu hadhiba waa inta yaray islaamnimada dadnimada nagu hadhiba waa intaasba soo damad taana waa anigu waan oran lahaa so I agree with you anuu ballankaasan gelaya haddii kale maxaad ka dooni meesha su-aasha ugu horeysa lagu weydiinaa waana noqotaa samatar iyo hebel hebel iyo heblaay heblaay ha waa badde saddex qof bay noqonaysaa dee madaxweyne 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 ku-xigeen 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 saddexdana gooni isku raaciyeen saddexdana gooni isku raaciyeen waaba intaa waxuba doorta soo dagarmis marka su-aasha ugu horeysana waxa weeye madaxweyne doonaysaa inaad walaashay ka noqoto Somaliya land soo maaha maxaad haysaa halkeed geyn sideed ku geyn what do you have what are your talents halkeed geyni what is the vision sideed ku geyn halkaas horta bal taalka halka bilaab marka ballankaasan waan geli
haddaanan ku jirina waynu ku guubaabin inta kale. And I have tried to do that and I will continue to say that. And tea leadership. And wax badan baan, this is a very serious one. And wax badan baan tan ka qoray, in badan for 20 years. And way qoran tahay calaamadaha lagu garto, waan dhigaa seminar baan dhigaa sanadkii mar aan dhigo. Oo la yidhaaho leadership in global context. Dadka Islaamka taariikhdooda leadershipka sida ay u eegaan, oo Ibn Khaldun oo kaliya dadkaasaan eegnaa. Ibn Khaldun wuxuu ku soo baxay, wuxuu joogay waqtigii la arkayay inay xidigtii maxaan ku rahay cadceeddii Islaamku ay hoos u soo dhacayso. Oo dadkii leadershipka ahayd, alwazii ay la laayahay, oo deetana ay soo burburayso ayuu joogay. Halkaasuu ka qoray Daal Muqadama iyo buugagiisi. Calaamooyin lagu garto Islaamka saasaan waan darisnaa seminaarka. Wadamada reer galbeedka oo Machiavelli ugu horeeyo, the prince, waan darisnaa. Shiinaha iyo Japaniiskuna dhaqankoogu aad isku dhaya Koreanka, iyagana waan darisnaa. And then comparison baan samaynaa. Calaamooyin baa universal jira. Ta ugu horeysa waxa weeye aqoonyahanku rag iyo dumar. Rag iyo dumar. That's very important. Inaan isa siinun de qolooyinkeena de gararka leh de maarata inaan isa siinun de innako. Rag iyo dumar. Ta ugu horeysa waxa weeye dadka waddanka ku nool waqtigaa la joogo, cimrigaa la joogo waqtigaa ku nool. Dee waa inuu qofka garaadkiisa iyo aqoontiisu waa inay qofka caadiga ah ka weynta. Haddii kale ma soconaysa dee. Ma soconaysa dee. A blind man or a blind woman leading the blind ain't gonna go. Waa kow. Noocyo badan bay taasuna aqoontaasuna leedahay. Mid uun maaha. Af Ingiriis uun maaha. Noocyo badan bay. Laakiin qofka garaadkiisa iyo aqoontiisu waa inay ka weyn tahay qofka caadiga. Haddii kale waay. Second. Waxa weeye qofku inuu leeyahay vision aad arkayso waxaan dadka kale aanay arkin waanad arkayso. You have to see what anadiin sheegay. You have to see what others cannot see. Oo intaad tagto dhulkaa aanay arkayn, aad tagtood soo eegtood soo aragto, aad ku soo noqotood tidhaahdo halkaasaynu u guuraynaa, sidaynu ugu guuraynaana waa kow iyo laba iyo saddex. Waa kan strategic. Visionka waa inaad taageerto. Third, waxa weeye waa inaad record leedahay. Yeah. Record qofku rag iyo dumar waa record inaad leedahay. Corruption aanu ku jirinti. Mar haddaad corruption ay ku jirto dee iyo dembigal caynkaasi uu ku jiro recordkaaga, waa in laga xaarantinimaya leadershipta. Waay dee waxaad u soo socotaa waxa weeye dee inaad dhacdo waddanka iyo dadka aad dhacdo. Soo degani. Ta ugu dambaysaana. Laakiin waan soo koobi. Ta ugu dambaysaa, which is very important, especially for Somali people. Especially for us Somalilanders. Haddaynu sii wadayno waddadaa dheer si la sii wadayo. War qabiil, qabiil waa in laga taga. You have to. Anu Hargeysa airport-kaygaan ka yidhi markii ugu dambeysay waa dhegaysatay maan filaya. Airport-ka markii laygu wareysay TV-ga laga soo saaray. Diyaaraddu hoosteedii markaan imid this December, past December. If Somaliland is to live, hadday Somaliland sii noolaanayso way sii hilaacayso, tribe will have to die. Qabiil waxa tolnimada maaha hadda tolnimada ee kada. Anu reer Gibley baan ku dhaartay Gibli. Hadda dhegeyso. Reer Gibley baan ahay bokbaan. Kuma oran anu nin Samaroonana. Reer Gibley baan ahay baan ku jiraa. Ayaan anu idhaaha. Reer Gibley waa la yaqaana dad badan baa degay. I'm a citizen of Gibley district. And I have particular obligations and love for those people. Haddii qabiilku noolaanayana, if the tribe has to live, Somaliland has to die. Tukaanka albaabkiisa ha la xidho. Marka waxa weeye qofku iyo tiimka ay wada socdaan leadershipkuna qof un maayo waanu tiim noqda by the way. Qof keligii wax ma qaban karo. Ask Nelson Mandela. Waxa weeye tiim. Laakiin qofka hor socda tiimka waa in laga arkaa siduu ay gabadhaasi u dhaqmi jirtay amba ninkaasi u dhaqmi jiray iyo siduu u dhaqmaya maanta iyo wuxuu ku ballan qaadaya intuba inay qabiil ka xalaalaysan yihiin waan la helaa. Laakiin haddaan shalay ahaa nin reer hebel ah oo kitaabka yidhi halkaa igu jiray oo raadkaygii la arkay inaan qabiil ahaa oon maanta carabka dadka usoo laalaadayn waa Somaliland baan ahay
Somaliland bana halkii umad ku noqon record kaagu waa inuu markaa noqdo anuu intaas aan oran la calaamooyinka ugu waaweyni waxa ugu dambeeyana waxa weeyde kartide hadii hawl lagu dhiibo kartideedii inaad karti leedahay kaga soo baxdo yeah competence but you can read I'll give you some citations and you can read Firi, Abdullahi, very good. There was a Somaliland war, and you called Bokasono, that was really good, which is great. Adila Gutumayana, but there was, I feel sense of pride, so much. Like you were away and anigu de waatan in badan ba wax ka qoriyay Soomaali warsada hal iyo sida hal iyo dhaqaalahayga wax ka qoray siyaasadeedii taariikhdeedii dibadda wax boga badan aan ka qoray 40 50 articles academic articles waxay markii dambe ay ugu kaliftay la igu yiri sama dadka adigu ivory tower jaamacadaas aad ka wadaa ka barwaaqaysan tahay ardayda yar ee wanaagsan ee dhareegsan iyo jaamacadada dhareegsan khalas kaas aad farta ku fiqday warda halka maraday orodada mara kaalay soo dhaadhaco de wadanka wax ka qab علم هذا الشيء قصة كالي كنت جيجد مع أنكولا كرون كوبت واتن جيجدي أي وانت هيز بهيل قرن ليرابا نو أبورني وان جيني شغلة دي بن ين كسكجت تجي for 2 years راح بدنا وان أكسن وضد هنوس برناي ومدي سوماليات يدان يرو ويجرتها very good لكن سياسة دي حمر تالي أنا واتن شيء ويقولون تي لما عب كريه you can drink it kolka waxaan isiri bal Somaliland soo eego dadkaasi sida yihiin iyo waxay sheegeen inay dhab tahay halkay ku socdaan wax badan oo ay deeqan waan ku arkay Somaliland kolka waxa way hadal leedii warsamo taro maxaad haysa madaxnimo doonaysa iyo inaad noqoto wadanka noqoto hadaan taa Soomaalidi kala bood de u tagay de tan aba de and I have more maxaan ku leeyahay rights here than there okay لكن وحوي عبد الله وحوي yeah you can drink it yes وحوي لكن and Somaliland قف مرة قاجن كريو هل كي تاجن تهي وحبذن باو أوروري أو ون أكسن those have to be preserved هذان لا preserve قرينا they will decay ديك أسبي دك دك أسب نوين لقليه أو دنيرة داسي شقابور كوجو جهري كل كاتيم بالو بهي and marka de waxa weeye anu rasmiga waxa ku dhahaa marka yiraahaan maxaa ku deeqay qolay dhalinyarada jaamacadna samatar into near dhalinyarista very bright guy you anigu su'aal quran qabaayo waxa weeye one word maxaa ku deeqa waxaan ku yiri I mean I had to really think quickly on my feet waxaan ku yiri maxaad haysan so there we go yeah.